sidaad ka aragtaan halkaas waxaa la soo koobiyeeyey xafaayadii aada ku xidhnaydeen ee tayada badnay suuq waa xor soo samayso xafaayada maskax iyo caqli kaa galay desayn kaa galay tahayada aan u ekayn nuoc kale ah waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa wasaaradaa iyo dowladda somaliland inaan alaabtaa la soo dayn tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado shirkadda daa'us oo warsaxaafadeed soo saartay ayaa bulshada soomaaliyeed uga digtay in aan lagu qaldin xafaayad loo ekeysiiyey mid doodatayada leh ee nuuna oo ay soo saartay da'us taas oo ay si sharci daraa uga soo dejisay dekedda berberaa shirkad kale oo lagu magacaabo oomaar shirkada ayaa tirhi waxaan warsaxaafadeedkan rabnaa inaan macaamiisheenna sharafta leh ee shirkadda daa'uus iyo dhammaan dadweynaha soomaaliyeed kula wadaagno dhacdo wacyigelin iyo digniin iskugu jirta waxaa amar ka soo baxay wasaaradda ganacsiga somalilan nagu joojiyey kunteyndher siday ugu yaraan laba kun oo kartoon oo xafaayadood oo musayif ah loona soo ekaysiiye nooca xafaayadda caanka ku ah tayo wanaagga ee nuunna xafaayadda musayifka ah waxaa keentay shirkadda oomaar kana soo dejisay dekedda berbera xafaayaddan waxaa loo soo okeysiiyey tena nuuna shixnadan oo ah kontener horumaris ah ayaa lagu joojiyay dekedda berbera markii lagu fuliyey amar warqad si rasmi ah uga soo baxday wasaaradda ganacsiga somalilan iyadoo sidaana looga hor istaagay in dalka intiisa kale ay badeecaddaasi gudaha ugu sii gasho mas-uuliyiinta shirkadda da-us oo ka hadlaya arrimahaasina waxa ay yidhaahdeen shirkadaha waaweyn ka mid a magaceeda la yidhaahdo omar in ay soo koobiyeyso xafaayadii shirkadda daaus hadday noqoto calaamad iyo hadday noqoto desaignba intiiba ay soo koobiyeyso taasoo aada ka arki kartaan dhinacayga nuunna waa taas tii la soo koobiyyeyna waa taas ma intii dambe unba aar laga dhigay nuunna nuuraa laga dhigay arrintaas runtii waa arrin aan u fiicnayn ganacsiga waa arrin dhaafsan shuruucaha ganacsiga oo runtii aad looga xumaado wax walbina waxay leeyihiin isxaq dhowr kala dambayn iyo shuruuعo kala haga waxaan aad iyo aada halkan ugaga mahad celinayaa dowladda jamhuuriyadda somalilan oo runtii tallaabo ka qaaday oo ku xanibtay dekeda berbera amar uu bixiyey waxaan maa si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka ganacsiga wasiirka wasaaradda ganacsiga maxamuud xasan sacad iyo agaasimihiisa guud waxaan kaloo u mahad celinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda sacad cali shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga jamaal waxaan kaloo u mahad celinayaa xoghayaha rugta ganacsiga ibrahin waxaan kalooo u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay hakinta iyo joojinta alaabta coobiga ah ee lagu soo nashqaday ee loo soo ekaysiiyey nashqadii shirkadda daa-us ee xafaayadda nuuna ayna usoo ekaysiiyeen shirkadda omar oo uu odayga ka yahay xaaji jaamac waxaan kaloo umahad celinayaa maamulka sare eese dekeda berbera dhammaantoodba qayb kasta iyo department kasta arrintaasi runtii waa arrin aan fiicnayn waxaan kaloo rabaa in aan ka codsado dowladda wasaaradaha wasaaradda guddoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali cid kasta oo ganacsiga waddanka ka danqanaysa in dadku ay iskoobiyeeyaan weliba shirkadaha waaweyne shirkadaha yaryar ay koobiyeeyaan waxaan ka codsanayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan waxaan codsanayaa alaabtaas inaan laga soo dayin dekedda berbera haddii ay dhacdo in la soo daayo oo awood ama waxyaabo kale loo adeegsado u malayn maayo inay dhacayse waxay noqonaysaa in suuqa qof walbii waxa uu rabo uu keeno waxaa xusid mudan oo aan dhowr jeer aragnay oo wasaarada ganacsiga iyo ruta ganacsigaba ay ogyihiin omar group iyaga oo ka dacwoonaya alaab laga soo kobiyeeyey oo anigu aan ognahay maanta tii iyaguna inay soo kobiyeeyaan oo ay ku soo indha adagan aad baa uga xunahy sumcadda shirkadda omar ma aha tadaawusna maaha kuwa tan shirkadaha kalena maaha waxaan leeyahay oo aan ka codsanayawasaaradaa iyo dowladda somalilan inaan alaabtaa la soo dayn talaabada sharciga tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado waxaan kale digniin u dirayaa dhammaan macaamiisha shirkadda daus sidaad ka aragtaan halkaas waxaa la soo koobiyeeyey xafaayaddii aada ku xidhnaydeen ee tayada badnayd oo la rabo suuqa in la soo geliyo taana waa idinka digaya idinka waxaan leeyahay iska ilaaliya haddii aan la idmo waxaan kaloo rabaa oo dowladda somalilan aan leeyahay waxaan aada u jeclaan lahaa in tallaabadaa sharciga waafaqsan nalaku kala xukumo nala ku eego tallaabana laga qaado haddii aan tallaabada la qaadin ganacsigeenu wuxuu noqon doonaa mid isdhex yaaca maaha inaynu cashuur keliya raadino waa in loo xad waxaa fiican in la xadeeyo sharciyada iyo nidaamka ganacsi waxaynu ognahay oo cid walba ay og tahay qofku markuu meel wax maskaxdiisa geliyo oo uu ka fekero oo uu caqligeliyo oo uu disayn geliyo oo uu cashuur bixiyo noqdo oo uu meel kiraysto in nin ka lacag badani intuu tago soo koobiyeeyo oo suuqi ka saaro imise qof baa haddii daawus suuqa maanta laga saaro shaqala'aan noqonaysa imisaan noqonaysa bal swaydiin bay u baahantay cashuurta aan bixinno soo dhawaayi maayo mata oomar keliya ku filan waddanka maya waxaan u baahan nahay suuqu inuu kabco qof walbina suuqa ka faa'idaysto waxaan kaloo kula talinayaa oomar ama xaaji jaamac cumar suuqu waa xor soo samayso xafaayado maskax iyo caqli kaa galay disayn kaa galay tahayada aan u ekayn nuoc kale ah calaamado kale a u samaysatay sida aad doonaysid in waale lagugu ilaaliyo soo samayso suuqan ka tartan dhacdadan waa middii labaad oo muddo laba bilood gudahood ah la soo diristay shirkada dauus iyadoo sidan oo kale bishii december ee sanadkii labada kun saddex iyo labaatan lagu joojiyay gudaha dekedda boosaaso ee maamulka puntland badeecad loo soo ekeysiiyey xafaayadda caanka ah ee nuuna